wuxuu xalay iyadoo qiyaamihii dhacay oo la isxisaabinayo ayaa riyoodahay. Wuxuu yidhi markii la isxisaabinayay waxaa loo qaarad qaarad baaba la isu xisaabinaya, afrikaankii qaarad bay noqdeen oo la xisaabinaya. Wuxuu yidhi afrikaanka laftoodii ayaa wuxuu yidhi daldal baa laysu xisaabinaya daldal. Wuxuu yidhi markaa soo kacay baan soomaalidii baan eegayo soomaalilaantii baan ka dhex baaro, waxay igu soo horreeyay buu yidhi qoladii soomaaliya ayaa la kulmay buu yidhi. Wuxuu yidhi ishaystaa buu yidhi soomaalidu ay ishaysataa. Yidhi axmed madow baa loo taaglaayo leh safkaa farmaajo anugu geli maayo. Waxaan yidhi buu yidhi kuwani way ishaystaano waan yaabay buu yidhi waan iska dhaafoo soomaaliyadii baan yidhi xaggi waa bal somaliland waan wareegay buu yidhi jabuuti waan dhaafay waa eritrea waa ethiopia waa soo wareegay somalilanti baan waayay buu yidhi. Waxaan isyidhi buu yidhi dad muxsiniin ay u badnaayn oo kale waa la wada jeneeyo markii ugu horeysa aa wuxuu yidhi anoo yaaban oo isle maar malaa'igta ma weydiisa ma taha horta somaliland ayaa halkaa waxa iga soo baxay buu yidhi calankii saddexda gees lahaa buu yidhi calankeenii somalilan ayaa halkaa iga soo baxay buu yidhi waxa ugu horeeya madaxweyne musabixi baa sida buu yidhi oo gaarti baa lagu jiraa buu yidhi waxaanay qaadayaan buu yidhi heestan laab salaax uu sameeyey ee ah halkaagu hadhaafa ree hebel ayaa qaad marka bejka ugu horeeya qaadayaana wuxuu leeyay buu yidhi waxay leeyihin qaranka habsado haybadda ku farxo qulubta mid hal qura taasay qaadayaan buu yidhi waa ku soo cararo markaasaan madaxweyne waalid waayo safta xagga dambe ka gal horaa loo soconayaa. Wuxuu yidhi markaan isidhi buu yidhi safkii xagga dambe kaga fayl ayaa waxaaba ku xiga buu yidhi cabdiraxmaan ciro oo calankii binkiga haysi toosna hogaaminaya. Markaa heestii halkii ahayd ninkii u hanweyn hogaanka dalka buu bedelo wuxuu leeyay buu yidhi ninkii u hanweyn hogaanka dadkow hankaagu ha dhaafa reer hebel ayaa gurubkaasina qaadayaa buu yidhi. Waan dhaafo waan u imoosa cabdiraxmaan mas-uuli safka xagga dambe ka gal midnibaa la doonaya isnaano xagga dambaan ka tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga Faysal Cali Waraabe heesta bejka ugu wanaagsan buu qaadayaa. Wuxuu leeyay buu leeyay ummadda habar habar iyo noqota horin madaysa hagrashiyo madaysa huqde ayuu qaadayaa buu yidhi cadaalad buu leeyay buu yidhi Faysal. Wuxuu yidhi safkii baan gelina waxaan isidhi buu yidhi waa arkana cadaalad ugu dhow waa la cadaabayno isagaa Faysal baan ku yidhi buu yidhi waa Faysal iguma odhan buu yidhi xagga dambe ka gelay wuxuu yidhi safka soo gal buu yidhi xaggiisa dhinaciisa soo gelaya buu yidhi. Marka riyada waxaa nagu caawa uga fadhinaa inuu shiiciidino oo safiro waxay ku aroortiya wixii kale aad iyo aad baardi salaamay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.